wasaaradda caafimaadka iyo adeega bulshada ee Soomaaliya waxaa farxad weyn u ah inay qabato xuska maalinta caalamiga ah ee umulisooyinka adduunka sanad kasta bisha May 5-teeda 2022 sanadka. Sida ku cad halkudhigga sanadkan la qaatay, wasaaraddu waxay ka shaqaynaysaa inay u ololeyso maalgelinta sare u qaadista tayada mihnadda umulisada ee dalka, iyadoo looga gol leeyahay wax ka qabashada howlaha caafimaadka ee taranka, hooyada iyo dhallaanka, carruurta iyo qaangaarka inta. Sida ku cad tirakoobka adduunka, waxaa maalin waliba dunida ugu dhinta sababo laga hortegi karo ee la xiriira ururka iyo dhalmada tiraha weyn ah oo gaarayso 850 hooyo. Waxaa intaas dheer in 2 milyan oo dhallaan ah ay dhintaan sanadkii iyo 2.6 milyan oo iyagoo meyd ah ku dhashay. Haddaba si loo yareeyo ama loo ciribtiro dhimashada xaaladahan, waxaa loo baahan yahay in la sare loo qaado wacyiga iyo aragtida ku aadan kaalinta ay umulisada ku leedahay bulshada. Dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay qaar ka mid ah tilmaamayaasha ugu liita ee caafimaadka hooyada iyo carruurta ee dunida. Haddaba wasaaradda caafimaadka iyadoo la kaashanayso ururka umulisooyinka iyo caafimaadka gaarka loo leeyahay ani private-ka gaarka loo leeyahay ay waxay dadaal ugu jirtaa in la tababaro lana shaqaaleysiiyo cudud mihnadayaal umulisooyin ah si loo sidoo kale loo helo daawada iyo qalabka ay u baahan yihiin dhammaan xarumaha caafimaadka si hoos loogu dhigo dhibaatada caafimaad ee haysata hooyada iyo carruurta dalka. Wasaaraddu waxay sidoo kale dhiirrigelinaysaa sare u qaadida tayada tababarka umulisada, hirgelinta farsamooyinka casriga ah, iyo in la hagaajiyo waxqabadka goobaha shaqada. Wasaaraddu waxay caddeynaysaa in dalka laga hirgeliyey 14 machad ee lagu tababaro umulisada, kuwaas oo soo saaray ilaa iyo hadda in ka badan 2,200 oo umuliso xirfadley ah. Waxaa sidoo kale jira tiro jaamacadaha ah oo iyaguna soo saaro umuliso xirfad leh, kuwaas oo qayb weyn ka qaadanayso horumarinta mihnadayaasha umulisooyinka dalka. Xuska sanadkan waxaa ku lamaansan qalinjabinta in ka badan 120 umuliso xirfadley ah oo kasoo kala baxay macaahidda tababarka umulisooyinka ee kala duwan ee Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo iyo Dhuusamareeb, kuwaas oo lagu tababaray manhajka caalamiga ah oo uu aqoonsan yahay ururka caalamiga ah ee umulisada adduunka. Dhanka kale, waxaa socda dadaal sare loogu qaadayo manaahijta cusub ee umulisada dalka, haddii ahaan lahayd basic iyo post basic, kaas oo sare u qaadaya heerka tababarka xirfadlayaasha umulisada oo hadda la dhammaystiray iyadoo la kaashanayo jaamacadda British Columbia University ee ku taalla dalka Canada. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa taageerada ay na siiyaan dalalka kale ah Sweden, Swedish, Finland, Italian iyo Canada barnaamijyada la xiriira horumarinta caafimaadka iyo badqabka haweenka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin macaahidda tababarka umulisada. Xafladan waxay ku soo aadaysaa waqti wasaaraddu ay sameynayso dadaallo badan oo lagu xaqiijinayo in hooyo kasta oo dhalayso ay hesho xirfadle caafimaad iyo adeeg umuliso oo dhammaystiran, lagana hirgeliyo dalka oo dhan si hoos loogu dhigo dhimashada hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa hay-adaha UN-ka iyo hay-adaha caalamiga ah ee aan dowliga ahayn ee qayb ka qaatay la tacaalida iyo waxqabashada hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed.